kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo nagala socotaan ku soo dhawaada barnaamijka aragtida dadweynaha oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkan toddobaadkan daawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa biyola'aanta baahsan ee ka jirta magaalada Hargeysa, iyadoo muddo badan xukuumadihii soomaaliya iyo Soomaaliland ay sheegeen inay magaalada Hargeysa soo gelin doonaan biyo ku filan, balse ilaa waqtigan si rasmi ah magaalada Hargeysa aanay u wada helin biyo wadaagaale guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay. Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaana aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida biyo ku filan loogu heli karo magaalada Hargeysa. In muddo ah imika ilaa xisbigii kulmiye markii uu siiraan yahaystay ilaa maanta sannad walba waxaana loogu baaqan lahaa biyo la soo saaraya, ilaa alaankaa ma hayno. Wakaaladda biyo way ku fashilantay inay magaaladii Hargeysa biyihii wada gaadhsiiso, maxaa yeelay bal hadda dhegayso ilaa berigii la odhan jirayin midooda Yurubba intaasoo milyan oo dollar bixiyey oo magaalada Hargeysa biya la gelinaya waanu eegaynay. Dowladdani ballanqaadadeedii baa ka mid ahaa way ku fashilantay. Marka waxa weeye in lagu wareejiyo dowladda hoose biyaha Hargeysa, de sidaasaan umalaynaya inay ka wanaagsantay sidaan imika ay u socoto, maxaa yeelay biyihii waxay noqdeen wax reer leeyay. Majority haddaad imika deegaanka geed deeblaad qabato dee reerun baa dhex jooga. Markaa wax Soomaaliland ay wada leedahay inay noqdaan biyihii waa ay dowladda hoose Hargeysa lagu wareejiyo iyadiyo cisbitaalka guudba. Labadaasiba waxay noqdeen laba dadoon u xidhan, wixiina hadday noqdaan wax dad u xidhan dee horumar ma laha. Markaa mar ka hore waxaan madaxweynaha leeyahay, madaxweyne arrimaha ay xildhibaanadu soo jeediyey inay ah sidii biyaha loogu wareejin lahaa dowladda hoose, hooseeg waynaad u samaysaa, waayo maanta magaaladii Hargeysa saddex meelood oo meel laba meelood oo meel badh baa biyaa hela, inta kalena oon baa haya. Madaxweyne, cadaaladda biyaha waa laydinka baahan yahay. Haddaa xisbigii kulmiye tihiin marka hadaa cad laga noqdo shaqada, waxay imika inoo muuqataa shaqadeenu musmaasiq bay u badan tahay, ama wayn hay ama wayn lahela hay-ada madax bannaan oo si toosa maayilka ugu hoos yimaada daamaha hadiyo jeer biyaha lina sii biyaha si dhaqsa u helo. Laakiinse inta wakaaladda biyaha wasiir danaystay uu maamulaayo biyo la helayaa ma jirto, kamana soo socdaan dal kale walba dibis buu dhowi. Haddii aan arrinkaa wax laga bedelin wax loo heli karaa inaad meesha cadaalad timaado. Cadaaladii madaxweynaha cadaalada sameeyo, arrimaha guud cadaalad sameeyo, ka wasiirka macdanta cadaalad sameeyo. Laakiin haddii inta cadaalad tahay inalay daantana ha la oomiyo, daantana ha la oomiyo, cadaalnimon mayso. Kulmi waa kan u ordayna u ordayna weeyaan ilaa siinaayo ilaa ina biixi sagaashan bilyan dollar bay qaateen, biyina alanka lama hayo. Waxaanu xaqa ilaahay ogol yahay in idinka cadaalad samaynaya biyaha la hoos geeyo. Ninka maayirka halkuu seeltaba ka tigo xaarkiisoo tugunta guraayay, maanta wuxuu hawsan u arta casnalga marayaan isaga biyahana loogu dhiibo. Dee waxaanu leenahay biyaha waxa loo heli karaa dadka ilaahay unbaa waraabin karaa. Hal dadaalaanu leenahay oo biyaha daacadaha laga noqo, dadkan mas-uuliyiinta ah ee dadkii dal qaba u dhaartay biyaha si dadka u gaarsiin lahaayeen filigooda qabtaan. Waxa weeyaan waddanku riigag buu leeyahay, meel kasta riig baa laga qodaya. Riiggan waxaa loo qodaya inuu eeriye waxa u dhow waraabiyo. Haddaanu waraabinayn eeriye waxa u dhow riigganu, hal iska daayo riigiga ayaan odhan lahaa anugu. Marka meel kasta riig baa laga qodaya, waxaa la leeyahay riiggii booydu ma ka dhaaminaya. Ma aha inay booydu dhaamiyaan, waxa weeye riiggan eeriyadiisa cidda taalla waa riiggan biyaha looga tallaalaa ama meesha laga daaya marka hore laga qodayo. Anugu taasaan soo jeedinaya, waayo meel kastana riig bay leedahay, biyihiina ma hayaan dadkii shacabka wa qaylinayaanu. Kaanu waxaan leeyahay biyaha daacadaha laga noqdo, riigagan la qodayo aan la isku qodini. Riiggan waxa weeyaan baahidiisu waxay tahay inuu eeriye waxa u dhow waraabiyo, wixii ka fogna biyaha looga qaado ay muhiimadiisu tahay riiggan marka la qodayo. Laakiin inta riig la iska qodo in beeryar lagu sii daayo ma hadde oo la yidhahdo dadkan waa biyo la'yay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yaasiin, gadiid jooga magaalada Hargeysa. Haddaan ka hadlo Hargeysa sidaa biyo ku filan loogu heli karaa amba loo gaadhsiin karaa, sida imika raygayga aniga ila muuqata ma muuqato, iyo ciddii imika gaadhsiin lahaydii ma muuqato in magaalada Hargeysa biyo ku filan hesho. Waayo beebab la geliyo waxaa ka muhiimsan Hargeysa meel ay biyo laga soo saaro oo muhiima, oo biyahaasu magaalada dhan wada gaadhaan oo ay ku filaadaan. Taasuna waxaa muuqata inaanay muuqanin, oo meelihii biyuhu laga soo saaray ayaa muhiimsanaa. Beebabkan yar baa lagu gaadhsiin karaa, beebabkan yar baa biyaha lagu gaadhsiin karaa, magaalada lagu geli karaa. Laakiin muhiimku waxa weeye ceelashii biyaha laga soo saaray,
مركب علاش بيها لقى سو سارين ما مقدان إن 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 لقضايا ده مقدان كوي هرب برجي بقول ككون لو قط لقى له هرجيسين بيها لقارسيو أيوم با مقتين إن للي هي بيها لقى سو سارية قاسونا ده ما لمه لك رب بيه مركب كفلان مركب وحن له حل كان حل كم همسن وقرن كور ما يك ك أي أي سو قط كان وان دليل هين وان دولو دنو وان يدنا عن لا مر مر بقف كي كهل بيها لا يعتمن أو أيام مهمين ولا ده هرجيس بيها لو قارسيو سيمهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البرنامج كان يدادي هاش بعد يا دبان السلام يا. هداي رجع ويدسين. هرجيسة سيدي بيا كفلان لوجه الكرا. أنا جو حيلات هاي. هرجيسة ده وحن لو قدر علل. برت ود ما تنا. علل كفلان. أيان لو قدين. هدي علل كفلان يرجع كفلان لو قدو. بيوه دبان دلوس صار بيا كفشل دولك. وحوي بيوه مجال كفلان الحين. ملك لنا وجار الهاي لكن بيكو فيلم بان لو قدين وحال لها هاي وحوي ان على لوس صرب كم مهم تاي او وحوي لو غارسيو ان لو كانوا ود بيميران لو كانوا ود بيميران نغ بيه وين لا سو بخينه وي كو جيره دولك وحوي ميلو لو تغيا كاد ياد وحن لو عصنينا إن بيا الله صار صاروا بيا لعنته وحوي يدلك بيا كتيرة دم هذا الله صار صاروا بركة ذلك ويجار يعني يا حوي مجال ذبح يهو والله وان الله شديد ذلك كن ليهوي وحن الله كمار ميا مترو بركة هرب ذي وحن مغلى مجال دول بيا هو الجليه واتي ده مشروع أنا لسمي هوش يسدي له ودي مارتي ده قصبة دي هو الجليه لكن بيه ده لو جبس ودي مجال ذي مكان بعثة دوكو بدل ما حوي بيا ويا واحد ركس سقف طين راه halkii wax ku wixii wax ku karsan laabaan haynbiya dadka miigaaba waxa ka dhibaato badan dadka miigaaba waxa ka dhibaato badan dadka magaalada ee danyarta aad iyo lahad iyo goob u dhibaatiisay arbaantii ay soo helaan muxushi ay ku karsanayeen iyo biihi ay wax ku karsanayeen wallahi dib ku haysa marka kulli dawladda waxaan la iyo madaxdaba dhamaantood madaxweynaha ila ibrigi saar raacho wallahi dimaartay wad in badan badan wax qabatay xagan biyaana hawsha gelisayne madaxweyne de u sii daa dadka meel walba biyo ha tagaan insha Allah hadii ilaahay kula qabto taasan madaxweyne leeyahay iyo hay'adaha qaabil sanba alxamdulillah oo ladanaha ilaahayna aan barinno inuu dhibaatadan iyo abaartan naga saaro dadkuna de hata cab ha samaysto oo biyaha soconaya ha laga faa'iisto dadkana ha looga faa'iido de dawladdu dadka ha ku maxaan ku dhaa ku adagelisay inay meel kasta biyaha naga khasaaray biyaha guud la xidho oo laga faa'iisto insha Allah ta'ala biya la'aantan waxa ugu wacan musuqmaasuqun baa horta ugu kowan musuqmaasuqun baan ay nahariyey ilaa musuqmaasuqa ilaahay naga dul qaadana hawada yare ilaahayna siyaaba la iska jarla haddii la isku soo marinayo markaan waxaan la rayigii barkad dowladda hoose ha lagu soo wareejiyo wakaaladda biyaha si ay u maamusho de waa arkaysaa anagu waxaanu lahaa أنا بيا مسجد ما حد سيد ما حاجات كصدرت وانا كشف منهم والله أنا ويدي بمال كصدر جامي ده تدنا واي كم هلا يعني أنا ما شاء الله سكتشنا إلى هنا وارك يا ما قاعد يقول أحمد علي محمود أرجيسة شوقه أرجيسة دجن رنتي ما أنت أرجيسة بيه هذا مرك الله جاه الله رنتي سؤال بدن با يا ضد كم سكح هذا كجو حيو أنا قرا يه أنت إذا فكر كي مركان كوسو كوبه واحد نور الله رنتي فكر كي جا هرجيسة صدق السنة اللي صار دافي بيل أنت دي هالكي مرة سواء أركينا سيدا دردد وحنج على الله إن لهوز كيو دولة دهوسة أدون كوردن دولة دهوسة يا جانتو كويس بيها ولي بقى نقول حنج على الله هذا جيه فر بدن دي دولة دهوسة بيها كلية إيوه وح كلية ما هنا وح بدن هذا جيه بدن أي ما مشا سيدا دردد وحنج على الله بيها سي الله له بيها نظيفة oo magaalada wada gaar Hargeysa oo dhan ama badalka oo dhan dawladdu hoos loo daayo maamulka wakaaladuna way ku guul dareysatay runtii marka ma aha in la iska indhatiro ay waxay doonaan ay ku hadlaan runtii dawladdu hoos in la hoos geeyo ayaan anagu anoo hadalka ku fogaanin ayaan jeclaan lahaa si degdeg ah waliba madaxweena markuu soo laabtay in arrinka la ansixiyo raxmatullahi taala wabarakaatu magacaygu Abi Ismaaciil Maxamuud kuna nool magaalada Hargeysa caasimada aan biilaanta horta aad iyo aad bay u balaaran tahay aad iyo aadna way noo saameysay
kiyo beebabka biyaha xitaa kuwa ugu jira ay habeenna soo dhacaan habeenka ay soo dhacaan aan caadi u shaqeyn oo waxaan ku wari meelaha banaanka biyo ay iska yaacayaan cid tan kaleena inay jirin cid xidhxidha ayna jirin waxaan ku wari de way iska socdaan biyuhu Allah cid tan kale oo magaraas dabag haday dabag gasho beebabka oo halka yar ay jabanay hagaajiso waxaan ku wari de meel waxa ahaan lahayd nimcadu haystaba talo waxa anagu aad iyo aad baan u raadanahay kiyo beebabka noogu jiraan ayaan haddana shubanaa garan saay gaari dameerka aan shubanaa marka waxaan lahay wasaaradda biyaha sidan wax laga bedelo sidan wax laga bedelo sidana wax laga bedelo nimanka xildhibaanada ee garan saar ay soo jeediyeen de xildhibaan Guraaje iyo xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Barxad ba shacabka u shaqeeya ciddii ay yiraahdeen garanaysa hay dhaliilaan shacabku u dhaliilaya anaga dan shacabkiina waan dhaliilayna aad iyo aad baan u dhaliilayna xildhibaanadayada cid alla ciddii ka soo horjeesata aad iyo aad baan u dhaliilayna waxay soo jeediyaan wax sax ah waxaan arkay maalin dhaweeyd oo la haystay Barxad Jaamac Batuun waxaana lagu haystay biyalaantana uu sheegay wixii la sheegay wanaagsan de waxa weeye in la isku jawaabo ma aad iyo aadna waan uga soo horjeednaa horta jawaabta waxaan leenahay dib isugu noqdo baan leenahay qolooyinkan biyaha bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin hadii aan ku soo dhawaado arayga ka dhiibto maxaa caasimada Hargeysa caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliland sodonkii sano u dambeeyay biyo la'aanta ay la mid tahay dhulka hawdka ama dhulka miyiga oo kale ay sida booydu soo dhaamiyaan sababtu waa maxay anu raygayga waxaan qabaa waa masumaasuq iyo muwaadin xulmo iyo dadkii waddankan lahaa oo aan weli xilka qabanin waxaan u baahanahay sida mooge wadooyinka u dhisaayo kale cid biyaha Hargeysa hagaajisa oo si haqab la'aana oo maxaa ku dhahday mas-uuliyad leh oo aan lahayn masumaasuq iyo xistoomarin iyo maxaa ku dhahay eex iyo qaraabakiil aan lahayn oo aan maxaa ku dhahay koono gaaro baasha lagu shubanayo aan lahayn ayaan u baahanahay cid u hagar baxda oo sida maayirka oo kale maxaa ku dhahday hagar baxda u baahantay wakaaladda biyaha qolada imika joogtaana waxaan qabaan way ku fashilmeen magac ahaam ama baranloom weeyaan wakaaladda biyuhu weli maan arag Hargeysiinteeda badan meel biyo lagu cabaayo qasabadeed oo ka soconaya waxa weeye xaal galbeedku baa lagu sheegaa u maleyn maayo in weli la helay ciddii u hagar bixi lahayd wakaaladda biyaha waxaan rajaynayaa qolada imika joogta inay ku wareejiyaan cid insha allah abdullahi kariim u hagar baxda oo muwaadina oo wax ka qabatay wakaaladda biyaha ee caasimada Hargeysa biyaha wakaaladdu inagu filaato maxay hortaagan waxay hortaagan oo keliya anugu madaxda waxba saari maayo dambiilayaal baynu dhammaantay mannahay haddaynu nahay dadka islaamka ee maanta caalamka islaamka Hargeysa ka mid tahay waayo wixii ilaahay inagu talagalay inaynu ku dhaqanno ee baahidana dabooli lahayd ee sharciga ilaahay baynu iska diiday sharci aan kii ilaahay hay noo sameeyey baynu qaadanay markaynu sharci aan kii ilaahay haadana waynu dhabeelay labadii walaalaha baa culoobay nin iyo gabadhiisa baa culoobay madaxdeedii baynu la culoobnay waynu iswada duraynaa waxaan leenahay baahideyna ilaahay baa gacanta ku hayay ilaahay noqono horta marka hore aad iyo aad badi salaamayaa kulli biyaha waxaa lagu heli karaa marka hore in dad khibrad u leh biyaha iyo habka loo soo saaro in waddankan loo helo oo daacadka in biyo loo soo saaro tusaale ahaan imika Jabuuti oo kale waxay biyaha ka talaalanaysaa Saylac ma garanaysaa inagoo soddon sanadood dowladda sheeganayna maanta caasimadeena inagu waa adigana arkayo dabeera lagu dhaafinaya marka waa in xal la helaa dee ma garanaysaa sidaa laajigeed waxaan qabaa in la helo ma garanaysaa dad dowlad iyo shicibba waa in xal loo helaa biyahan iyo dad ma garanaysaa khubaraha oo ma garanaysaa sidii biyahan loo soo saari lahaa daacadka taasan qabaan bismillaahir raxmaanir raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta waxaan ku hadlaynaa Hargeysa iyo biyalaanteeda Hargeysa biyalaanteeda inac galo waa kaga tegey riyaalna waa kaga tegey siilayna waa kaga tegey ina biixina waa kaga tegey markaa garanmayna goor siil Hargeysa biyo cabayso ma garan karo xilliga mala Hargeysa biyo cabas deynigu ma noolin baan anigu isleh yaa bahal la wada uun siilayo toddoba sano ku fadhiyay waxa la yidhi waa soo socon biyo xunba weyn ka soo socda muuse markuu fadhiistay yidhi la yidhi maba jiraan biyihii waxba kama jiraan xunba weyn kuwana aan waxba arka siyo kale yihiin bidaayo Rabiic dhammaanteed markaasi maxay ahayday loo sameeyey biyo oo maxay ahayday biyo la wada gaarsiiyey caasimadda
وإن حكومته هولجل سمايسا هاي هي عاصمة بيلو غارسيا على لوس سمايا هي غلبارا هولو اللي جليا ساسلو غارسين كرات هاي هي عاصمة بيو إن إسكاشي ما قاعد يقوى دق محمد شامع تاني وهرجس واحد بيهور تاجن وكالة بيها شغيل كجابسي عن قبانو ما رأيي هنا كل با استفاع يعونه مركا لا رأي مركا أحلى سلاو شيء قبى أنتوا سووا بدون بتشوابي يوم راح يوتشوابي وحنا يوم راح راح يوتشوابني والله حسنا مسا بابك كان بيكون صار شو بيها صار حلو ليها هرجس بيكون فلان كان لا لا قوي ماذا وحيه هرت ما قاعد يقوى عدنان محمد عبد الله وأنا كده وحساب تيفي haddii ay noqoto hargeysa sidee ay biyo ku heli kartaa horta hargeysa siyaabo badan oo biyo ku heli kartaa ayaa jira kala gaaymada biyahan la soo qaadayo ee geedebla iyo meelaha kale laga soo qaado laga soo qaadayo siyaabo kale oo magaalada gudaheeda biyo looga dhalin karo ayaa jirta kolayna roobab soo xadnana arinka labaad waxa weeyaan dadka buuriyaal baa laga keedireey ma maqla jirti buuriyaashi naga la naga kireey hadda inta dhulka tiimbooyin la inagu shubay ayaa tiimbooyinka gorr biyina ay ka soo dhaceen ama beebo kan dhulka la dhigay waxaan la yeeyay beebkan dhulka la dhigana ee magac u yaalhaan iyo dhulka uu oolin ee dadka biyo ugu soo shubay halkii dadkii rajadoodi 100kiiba 100 ay islaayeen haddu mid biyo helaysan oo dadnaba qacmad ku meedanaysan ayay rajibeel ay ku noqotay arinkii markii uu istaagay ee la yiri arinkii uu istaagay mana jirto fikrada kale oo ay dawladdu keenayso oo biyo lagu sameyn karo haddii noqoto in biyo xireen la sameeyo iyo haddii ay noqoto in siyaabo kaleba loo maareeyo biyo laanta hargeysa ka jirta kan waxaan oran lahaa ummadan cid kale ma sugeyso idinka idin dooratay idinka idin sugeysa dasiyad biyo ugu keeni lahaydeen ugu soo dhaqsada cid kastana way damqanaysaa marka biyo maqasho sababtoo ah biyo la'aanta qof kastaaba way saameysay biyaha horta waan salaamayaa saab tv iyo wariyaashii sabac horta arrinka biyaha waxa hortaagan la barkow wasiirka biyaha hargeysiintaasoo sano may biyo la'aatay sodon ka sano ilaa dowladii maxamed saad barre ka bacdi gobollada kale gobolka togdheero kale kale wasaaraddii in wakaaladii biyaha dad shiciba gacanta ku haya ceeri gaabo marka kow haddii dowladdu ku wareejiso amba dowladda hoose amba shacab nin ganacsada haddii lagu wareejiyo hargeysa biyo way helaysaa qolaa yimaada hargeysa maalilaha mid meel la dumiya waa layna baadhbaadhaa biyo lama soo saaro hargeysa ma biyo la'aateen afarta koono biyo way ka jiraan laakiin waxa u sababa dadka wasaaradda jooga weliba wasiirku ka wayay ayaa hargeysa biyaheeda hakranaya haddii hargeysa waxa weeye dad ganacsaa lagu bareefiyim kalarka nin ganacsiba ganacsataa leh waa ta shaqaynayo wax kasta caafimaadkii marka kow biyaha hargeysa gobollada kale way la biyamaa mar qura may yidhahaan sanad walba ore biyo waa la waayey laakiin mar walba waxa sababa in biyo hargeysa loo waayo waa biyo waa la baadhayaa baa la odhanaya marka la baadho haddana weyn weynuun bay leeyihin waxa weeye biyaha hargeysa haddii sidaan wax laga bedelin oo weliba nima ganacsataa lagu wareejaan lahay anugu amba maayarka halooskeeyo raggan ay wasiirka laga soo duwo wakaaladda biyaha wakaaladda biyaha hal hoos keeno dowladda hoose hargeysa hana xukuma maayarku sida hargeysa biyo waa lagu baadhi karaa haddii kale waxay noqonaysaa mar walba in lagu daalo sanad walba biyo baa la baadhaya biyo balaadhin baa la sameynayaa iminka 10 sano u dambeysay lacag intaasoo malaayiina gashay biyona lama hayo hargeysa goor biyo lacabe la garan maayo qasabad cumo soo dhacdo burco dee biyo waa biyo ka dharagtay burco berbera laakiin hargeysa biyaheedii waa tasaha karataan leeyahay shacabka reer Soomaaliland waxa u dana dadka haddii biyo la waayo caafimaad la waayey dinolol ma jirayso marka biyihii waa nolosha koobaad waa adiga arka sanad walba abaaraa dhacaaya biyo la'aanta ka koowa marka waxa weeye maxay biyo la helaaba waar biyihii cirka xataa kuwaasaan la qaban karo intaa dhaam loo sameeyo kuwaasaa ayaa biyo laga dhigi lahaa baan leeyahay marka horta haloos keeno laba shuluma ku talinaya in cid ganacsataa la siiyo oo la dhaho ganacsataa la tartan siiyo cid ganacsataa lagu wareejiyo dhagaxbay wallahi ka soo saareen ganacsato iyo in maayarka la hooskeeyo wakaaladda biyaha oo laga soo duwo wasiirkan cali maraxaana xukumaayo labadaa min waxaan arkay maalin dhaweyd gobollo ka mid a gobolka daadmeedhaan ka soo jeeda anugu waxaa laga xusaayey biyo maalinta biyaha adduunka maxaa gobolkayga waa gobolka ugu biyaha hooseeya ee aan biyoba lahayn magaalada xasaale baan in xasuustaa yidhi wasiirku waxaan xusaya maalinta biyaha wallahi hal dhaan ma leh hal dhaan ama hal ceel biyood foosida biyo waxay maraysaa $5 maalinta biyahana way xusanaaba ku leeyahy wasiirka marka waxaan leeyahay wasiir maalin waxa dhex dhigta riig oo ka mid a gobolka daadmadheed meesha la dhaaho belidhiig burco buhoodle meel walba riiga in waa la taagaa waa laysku sawiraa subaxa maalinta saa loo dhameeyo ayaa la raa laga dabageeyaa waa gaadhi guuraaya meel cagafoo guurasa weeyaan halba meesha u danee laga taagaa dadna waxaan marayaa maanta xasaalax iga dabakeen qorlugud baan marayaa waxaan marayaa agabar waa tareen guurayaan waa isla kii weeyaan lama bedelaba waa waxa weeye dadku maalin ka ilbaxayn markaas haddii aan ka hadlo in biyo ku filan caasimaddu ay hesho maxaa hortaagan
waxay jawaabtu noqonaysaa in waxaan qabaa in wakaaladda in biyaha ee arintaa ku shaqale inaan oran karo in boqolkiiba boqol arintaa waa ku fashilantay. Waayo waxaan oran karaa ilaa waqtigii siiraanyo oo ka horreysa musabiixi in waxa la oran jiray magaalada biyaha loo soo saaraya mashruuc weyn buu ahaa imaaraadkan ugu caawiyey weyn wadoogna waa kii fashilmay. Mashaariica ka dambeeyo kale waa kuu fashilmay. Marka waxaan oran lahaa mar kasta oo mashruuc laynagu siiyo ama AU-du haynagu caawiso in ama in dalalka carabta haynagu caawiso la yidhaa biyaha ku soo saara magaalada wax la yidhaa biyaha loo soo saaraya haddana uu aakhirka ugu dambeeya uu fashilma. Marka waxaan oran lahaa wakaaladda biyuhu in intaasoo mashaariic oo hore u soo jiray ayaa fashilmay. In dadkuna waxa weeyaan mar kasta inta la hoomagaagiyo la yidhaa biyaha soo baxaya oo dadkina ay rajo wanaagsan ay fishaan haddana wixii fashilmo waxba taas aan fici mayso. Markaan waxaan oran lahaa biyahan si ay magaalada uga baxdo madaxweynuhu dabada ha ka riixo wasaaradda ha ku dabagalo wakaaladda biyaha oo ha yidhaahdo biyaha magaalada ku filan sidee loo heli karaa. Haddaan raygay ka dhiibto sida magaalada Hargeysa biyaha ay u heli lahayd, horta marka koowaad waa in statics la sameeyo populationka magaalada ku nool iyo biyaha la helayo. Marka saddexaad waa in la helaa oo la raadiyaa water aquifers-ka ay leedahay areaga nagu wareegsan magaalada Hargeysa. Marka intaasoo dhan laysla helo waxaa la heli karaa oo la ogaan karaa inaa biyahaasi biyo ku filan yihiin iyo inayna ahayn. Haddii intaa markaa la helo kadib hadday biyahaas ku filnaadaan waa in ummaddii biyihii loo soo saaro in la waraabiyaabay noqonaysa. Haddii kalena meesha kale ugu habboon ee water expansion looga soo samayn karo biyo loogu soo jiidi karo waa in loo sameeyaa. Marka waxaa Hargeysa aada moodaa iminka magaalada tuulo weynaato kale, waayo magaalada iskuma baysgaraysno magaalada baahideeda iyo isagoo kordhayso iyo biyaha waqti xadirka nacibto 25% ma waraabiso wakaaladdu. Ta kale ee wakaaladda la leeyahay hal hoosge maayarkana isfargashar ahaan waa saxdee caalamka dowladda hoose maxay maamuli hadday maamul weydo maxay heedaanay wakaaladda biyaha iyo isbitaalada iyo booliska gudaha iyo kale maxay heedaanay dibdamiska. Hadday waxaa soo dhan maamul weydo shaqadeedu maxay tahay, maayarku bulshada muxuu ugu jawaabay markay raadan tahay? Maayarku waa shaqadiisa inuu hoos ugu daadego istaragjar ahaana meeshaani ma hoos tagto wasaaraddana biyaha. Ma madaxtooyada haddaba maamusha ayaa maamula wakaalad madax bannaan sidee ku noqon kartaa? wax weeyaan ummadda haddii loo adeegayo maayarku shaqadiisa si fiican buu wadaa, howlo badanna waa la arkay, waa lagu diirsaday, waana shaqadiisii hana la hoosgeyaan leena arrintaa maadal ku soo koobaya. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta gasa biyo filan waa laga heli karaa. Waxaana hortaagan mashruuca marka lasoo qaato haddii dad Ilaahay ka baqanaya gacanta loo geliyo sidii waxa dalka lagu qabalaha loo maamulo oo dad mas-uuliyiin gacanta loo geliyo biyo way imanayaan. Laakiin haddii la kala goosto dagaalkii buu ku baabi'i doonaa waxba ma hagaagayaan. Marka waxaan leenahay waxaan u sheegaynaa dowladda in dad Ilaahay ka baqanaya oo musuqmaasuqa iska daaya oo gacanta loo geliyo. ku togna biyaha way jirtaa Hargeysa, laakiin saa loo heli karaa? Waxaa loo heli karaa dee waa in awood la saaraa oo maayarku aad ugu soo jeediyaa dadka biyaha wakaaladda oo in dee lagala hadla oo biyo wanaagsan Hargeysa la gaadhsiiya. Anu intaasu ma rayiga ka gaadhsiisanaya biyaha Hargeysa? Horta biyaha Hargeysa waa biyihii hore dowladdii siyaad barre digtay taliskii siyaad barre geliyey biyo kala dambeyn baa leeyahay. Waayo biyaha Hargeysa dhibtoodu waxa weeye waxaad moodaa maamulkay hore oo ka soo kulmiye biyihii ugu badnaa lacagtii ugu badnaa isagaa helay waa socodsiin waayey, lacagta waa la lunsaday. Marka wax lagu lunsay jeebka dadka waa la lunsay lacagta. Marka mar walba biyaheeda dhibaatada intay Hargeysa jirta biyaheeda de biyo ma jirin, dadku boqolkiiba 80 booyad buu ku cabaa. Yaa biyahana waxa la yidhaha dadku waa ku la soo saaro de biyo loosoo saarin ma jirin, biyihii horena dadka ma gaari karaan hay oo intii hore ku jiraan. Marka dhibaatada wax weeye marna maamul ka daacado biyaha socodsiyaan helin badi ila caasimada magaalooyinka waaweyn baa jira biyaha la geliyo, waa magaalada yar ee mar walba biyahaadu waa fashilmaan, fashilaad bay ku dambeeyaan. Intaas milyan baa lagu soo qaatay waa la waayey, xunba weyna waa la waayey, waxaan waa la waayey. Marka biyaheeda mar walba waxaan ka daacadahayn dowladda kulmiyeenta ka daacadahayn inay dadka wada waraabiso. Markii ugu dambeeyey jarmalku waxbuu marmariyey wixiina lama hayo. Marka daacad baana ka ahayn dadka degan baan daacad isu ahayn hay ina qaybina qaybto aymina booyada ku cabto bay kala aamsiyiin, intaas kala aamsiyiin. Daawadayaal, toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijka aragtida dadweynaha oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkan barnaamijka xigeenta ku kulmi doono. Saayo, asalaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.